wiil iswaalaba waa biya hela madaxweynaha ruushka putin oo dunidu qaati ka taagnayd isla markaana la waayay cid xarigiisa soo qabata oo mar ukraine intuu u dhacay xuf ka qaatay mar intuu georgia weerar ku qaatay laba gobol ka goostay maanta waxaa barida dhulka ugu dhuftay oo xarigiisii soo qabtay isla markaana qorshe muhiim ah oo uu lahaa ka kala riday xanuunka adduunyada faraha ba'an ku haya ee corona sidoo kale barnaamijka waxaa ku maqli doontaan wiilkii curadka ahaa ee boqoradda caanka ee dalka ingiriiska queen elizabeth oo uu u dhacay oo ku dhacay isla xanuunkaasi waxaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka adduunyadu ay faraha ka taagtay waa ninkii shiino culay ahaa oo kaa codsanaya nacalaa shiidaan ku yaalay videoga inaad sii sheer gelayso oo la wadaagto asxaabtaada janalkayga inaad subscribe ku sharafto si aad wararkayga u rukumanto mar kasta iyo meel kasta like iyo commentigana inaad soo badiso aan ku bilaabo xanuunkii habaarqabaha ahaa ee adduunyada loo soo diray oo aan hubo qaar badan oo idin ka mid oo halka iga daawanaya inay gurigooda hoosta kaga jiraan oo leeyihiin beloy beyr corona beyr anaaba ka mid a wadnuuna saa jugjug ugu hayo xanuunkaasi waxa weeye arrintaasi iyaba idiin fiicnaan aniga laftigayga hay xumaatee xanuunkaasi xarguhu goostay wuxuu marayaa meel xaaladiisu tahay allow sahal alle inuu wax ka qabto maahaye bini aadan uu ka farabaxsaday 24 saac ee lasoo dhaafay xanuunkaasi wuxuu ku dilay dalka talyaaniga oo ah dalka ugu lita qaaradda yurub ee uu sida xun u saameeyey 683 qof taasoo ka dhigaysa wadarta guud ee uu dalka ku dilay 7503 qof sidoo kale talyaaniga waxay yidhi fariiso oo hadda ka dhimasho batay dalka sbain oo uu ku dilay 24 saac ee lasoo dhaafay 738 qof tirada guud ee uu ku dilay dalka sbain waxay noqonaysaa 3434 markii ugu horreysana sbain waxay ka tiro badatay waddanka shiinaha oo xanuunkani kusoo uu kasoo dilaacay dadka tirada ku dhimantay dal ahaan labada dal marka la isbarbar dhigo waa markii ugu horreysay waxa weeye sbain way ka dadbadatay shiinaha xanuunku dalalkii uu sida ba'an u saameeyey 10 dal mar walba wayn xusnaa ee sida ba'an u saameeyey waxaa kow ka ah shiinaha oo xanuunka isagoo hadda xakameeyey waxaa laba ka ah talyaaniga oo uu xanuunkaasi ku dhacay inta la xaqiijiyey 7386 laakiinse ninka u qaabilsan talyaaniga xanuunkaas ee guddiga la tacaalaya madaxda ka ah waxa uu sheegay shalay inay tirada uu ku dhacay ee dalkaasi ay gaari karto 640,000 oo qof siday tuhmayaan bacdamaa dadka aan la wada baari karin inta la baarayaana ay tahay inta xaaladoodu ay khatarta tahay kaalinta saddexaad waxaa ku jira dalalka uu xanuunkaasi faraha ba'an ku hayo waddanka maraykanka oo uu ku dhacay 61,062 qof waa inta laga helay la xaqiijiyey kaalinta afraad waxaa ku jira sbain oo dadka uu ku dhacay ay gaarayaan 47,610 qof kaalinta shanaad waxaa ku jira germany oo aan ku noolahay waa laysa socoto ilaah iga bixi 35,000 oo qof buu ku dhacay iyo 740 qof waa inta la xaqiijiyey laakiin tirada dhimashada ee waddanka germanku saa uma sii badna iran baa kaalinta dhexaad ku jirta 27,017 qof uu ku dhacay faransiiska waxaa laga helay xanuunka 52,233 qof switzerland 10,537 bay maraysaa marka xanuunkaasi adduunyadoo dhan faraba anbuu ku hayaa dalalba sibuu u saameeyey qaar dhaqaaluhu kala diriray oo dhaqaalahoodiibu waxa weeye wagashwagash ka dhigay oo aada u kala daadiyey qaarkood waxa weeye gebigoodaba waxaa la geliyey xayiraad baa dadkii lagu soo rogay waxaa ka mid ah waddanka hindiya oo aada looga dayrinayo oo dad badan ay hadda qaylinayaan dalalka hindiya oo aala socotaan tirada dadka ku nooli inay 1,300,000,000 ay madaxa la gelayaan isla markaana ah waddan dadkiisu badan yihiin oo haddana sabool ay u badan yihiin dadku waa cabanayaan tv-yada waxay ka leeyihiin waxaan ka baqaynaa in xanuunkaasi intuusan noo imanba inay gaajana disho sababtaa waxa ahayn dad sabool ah oo waxa weeye risiqooda maalinle kusoo dhacsada markii la yiri guriga ku xirnaada oo guriga ku jira oo aysan shaqaysanayn xaaladoodu waxa weeye way ka dayrinayeen marka dalalka qaarba sibuu u saameeyey waxaanu soo qaadanaynaa marka waddanka ruushka qaabka u sameeyey
وده كروش كا وعن هذا برامج كا عن قلب كسكوات كده جاي إن ملحوينا بوتين وح وروش كا كتلني أو ملح وقعدت كوهي روش كا تاني السنة دي كوسا قال بقول يستجعشنا يستجعل كي دستور كروش كوه دي جاي ملحوينه هو لبعد جرو سكوه كتا كبدا ينوس الملحوينا نقوم كرين أو عرس حفيز كا وترتم كرين مركا لبعد يكون يو شنتي با أفر تبا دبلو دورتي هدنا لبعد يكون يو سدة محاكور هذاي سدة دبا وحلكوا كا دستور كا أدي دي إنه ترتمه وافكري نلحرق سلقان كرامها ننجع يروها ومن بذفر له بوحو يري ورضو ملحوينا إن نقه أنا رسول سارة نكون قرية مع عيال بنكاس ملحوينا وها لكن بوتي ما دلك إسكبل قنا يري رسول سارة كها لبعد يكون يلا بيه طبعا كي بومركا لملحوينا نقضي دستور كوح دقي لبعد جرو إسكح تكبرا يا ملحوينا من آخر مركو حير هدانا لبعد جرو إسكح تي عن رمستي دمركز دحين كلام نقضي مركز دستور كوي يقولي هاي وفرستي دستور كوي مركز القبطي وحلي هدا لبعد جرو كبرا ملحوينا من آخر كرتيد مدد سنو حكود اكتهاي سنبدأ حكود اكتهاي لبعد كوني آخر العتنكا حنونا كانوا يسي وحيسي مركز قرشو دقي وحد معينه دستور كوي حكا بدلو دستور بيسي جنوري بوصيله ما فلانة يدل على الفيلين بورسول سالي سيري محاكل هالجرع شو بوصل بستي دستور كيف بدي بانو قرية بيجي بوتين وهم رقبة الدنيا لو حنقول دعستا الله دين عايق مري بلو يبير بعدها وسيدا حنون قال لو دعستا سيدا لو دعستا مرو يكرين ودعه مرو جد يكوك اسكو قاله مرو سيري صدقيه وانا نسكها ولا بدن مركا وده ماذا اود له هالقلبتك الدنيا ده محاكل هذا وحير يجو نكاس وكل وكور وليجان مركه أبداً تاعي مرة عن قبتين كتوران يوم مرة ملها إلى على كعنان تام ما هي وح بدل مرتهان مركه مركو دستورك حكى بدل عيدنا وحمران وري واحد اللي يكاسي روشكا واحد يسوره وهوجل كش مرة دوسي إنه ينوس جديدين هالسكلا مشغول حقيسة إن دك روش كنا ودب السجع واحد يدنيك وقعدت السجع هيو واحد عد كذا بهذا الشوا ما بديش تبع دستور كي ملكو بدلي دكي وحي أدي الجروبين إنه أقع ضيان عد كارتني عد عم بعرسي عد مظهرات دي ما هين كابي لا تك بيشن بدستور كربينو مال مرصلا and بحيس واد دي عصري بقول كي وبقول وحي أبدا إنه دكو إنه أقبل ضيان and وحي أقع ضيان ضيان صابط عد كارتني يعد عن عنتي يعد محاسة أو تري تري ما بديرين بق ما أنتوا وحي كل واقع وحي ده الدنيا دي لبقف wax ka badan isma raaci karaan guriga ku jira xanuunkaas laga wada baqaya oday wuxuu sii dadka hadda tiraahdo iyo xanuunkaas jiro wariic oday dow ku wada dhacaya wadanka ruushka xanuunku inkastoo hadda ku badnayn laakiin aad buu u kordhayaa 600 oo qof hadda ku dhacay marka maantu jooji xanuunkaas aan ka baqay wiilay warna cala shidan ku yaalay yu xanuunkaas isaga keen kala bixin waxba codaynta dib aan u dhigan doona waxaan xoog saari doona sidii محاكو راه ضايي إن حنوكا على الدقالة من هين مركا حنوكا أساس ولي وساميي إن هاي ذا حقوق آذنة إن ميدو غيرو با أكتين وأدوك الديمقراطية دو حوي أولو ليا مريكنا أكتين أدوك إسكا أمر كتاق ليا بولتن كلمة دو أرموين عيد كهرتي مادة أو تلا هذا وروحا ودا آخر دانتا هاي يا وردستور كسيدة كدا وردالكو مقاحية عليا اللي ذا هي ماها حتى دادك شعب كسوا أرموين ورينا قدا وحكنا معلم بنقود البدلسو صدق سلام حاكل هذا لبعتن صدق سلام نهر تجنيدي ورنت هذا إيمان صو عدت له هذا ولا واي لكن حنكنا ويمي قرشه سينا ككلر ذي هدي أهل قشة الدستور كان وأمي المره وحد بدو وحارية إنه حفيز كسيجوجو إلى يصنع ده لبعض كن يصدق يلعب تا أنت سو أنت سو نبدو وحارية ودك إنجليزكا، and ويلك إسكالة، أضيع إسكالة ويل ما هاد ويل وكتجي، أضيع إسكالة لحال سواها دلكاس، أو أح عرضك بغرض دلكا كوين على سبب، أو لقوم عابق أمير جارلس، حنوكاس الكل عي، and إسكود لام بسافر تجيب على يري، وغن راضي، كبعد ولا باري، حنوك بعلى جهري، and دي سوا كنت تطبعتني مارتي. وكله يحسيد الشيء يحاول أقوله كوبا أقوله كونتون صنع أو هو يدي ودك إنجليز كأي بغرض كأي كرسيجة سجادي وكا كورونا أصلا عيب كورونا بأصلا عيب هل كاسو ما أنت حالدي شو
waxa weeye alaahay ka ciyaaleen xanuunkaas ku dhacay waa ogtiino qofka xanuunkaas ka helay laga helay marka la dhaw adduunyada dhan baa ka gariiraysa qofka xuquuqda hore suu uga soo noqdo iska adagtay mar ahaan xataa marka een taasi waxa cadeynaysa marka dad badan baa wax leeyihiin een xanuunkani wuxuu ku dhacaya dadkii maal qabeenada ahaa dadkii wax haystay maxaa u sababa waxa uu sababa waxay ku tusinaysa mar hadda aragto dadkii maal qabeenada ahaa dadkii madaxda ahaa oo dadka ay la kulmayaan ba ay iska yaraayeen oo shaxaad ka carriyay oo guryaha hoosta ka xidhinayay oo maxaa ku dhahdaayo guryahooduba iska kaal iska arahaayeen waxay ku tusaysaa marka oo gaadiidka dadweyne aan fuulayn oo maxaa ku dhahdaayay maqaaxiya aan wax ka cunayn oo maxaa ku dhahdaayay guriga cid badan ugu imanayn oo qaraabo salaam ku badnayn dadka hadduu ku dhacayo xanuunki waxay ku tusaysaa dee dadkii masaakiinta ha ka waran dadkii baska raacayay tareenka raacayay maxaa ku dhahdaayay qaraabo salaam ku badnaa maxaa ku dhahdaayay qolka fadhiga shanshanta isugu imanayay qadada tobanka gacanta ku wada gelinayay dadka ha ka waran maqaaxiyaha tegayay ya macdonald iyo maxaa ku dhahdaayay meelihii maxaa ku dunalka laga qaadan jiray halaalka yuuro taaganaya waxbadiidbadiidbdbd ya dadka maxaa ka malaynaysaa marka taasi waxay ku tusaysaa xanuunkan inuu fara ba-an adduunyada ku hayo kiisaska la xaqiijiyey waxa ka badan intaa la xaqiijin baa ka badan waxaa la xaqiijiyey waa intii la baaray new york waxaa hadda ka taagan waxaa ka mid a kiisaska la baaro degmooyin new york ka mid a markii 1000 qof la baaro 500 ka mid ah xanuunkii laga helaya ba eega micnaheedu waxa weeye degmadaha dadka ku nool hadday 200 xataa yihiin kalabar baa qaba weye micnaheed marka markaa aragto xanuunkii ama maqashid inuu dadkii madaxda ahaa maalqabeenada ahaa oo waxa weeye socodkooda iyo la kulankooda iska koobnaa oo dadka aad cosiye ay yihiin hadday xanuunkaa ka baxsan waayeen war dadkii masaakiinta ahaa waxa weeye iyaga yaa u maqan ilaahay baa u maqan baa leenahay marka xanuunku saasuu adduunyada fara baan ugu hayaa wadamada tan reer galbeedka soomaali badan baa ina kaga nool dadku soomaalida waxaan leenahay hala taxadiro guriga hala joogo odaygii 7 beri isku xigo gurigiisa ilaa jimcadii ay ugu dambeysay banaanka ma aan istaagin marka halkiina waxa weeye fula hooyadii ma gablanto ninkaa baqan waa loo baqaa mahmaayaha adeegsada guryaha iskaga jira waxbayna kama maqna caafimaadkaa ka asaba nabadqaba baa dheereeya haddaa caafimaad qabto beri waa shaqatiga waa soo wareegi adduunka hadda xaggee u baxdaa maqaaxi ma furna meel kafee laga caba ma furna mid kula sheekaysanaya ma jiro xaggee u orday xaggee ku ordaysaa iska joog gurigaaga iska istareex halkaa youtube kaashina culay marba mar iska daawo iska daawo halkaa iska ku madadaalo isagaa magaalo guuraysa tan iyo intaa barnaamij kala mid ku kulmi doono waxaynu ku dhaafayaa nacalaashitaan ku yaalay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.